مدحونا سومال لان مدن احمد محمد محمود سيلانيو يقار كميدا قولي سو سيرا دي سو كان مرمودا مدحوينها ايا مانتا سيرس ميكارك عود بحينتا دورو شوينكا وقاتي حرونتا هايدا شغالة يا مقالة دهر جيسا كدي مركوالكا سيكا قاتي مدحونا سومال لان كاركا سيو حقا والهام واد النمو وحالكا سيكا اللي وزيرك مدحتويا سومال لان اوكوور بحيي كاركو مدحونا سيلانيكا قاتي قوبت هايدا شغالها وحان يولي قرانهان يو مدحان وحا مانتا عن هالكا اونمي مدحونا كمريد سومالي لان iyo mas'uuliyiin la socday aan ka midahay inaannu yimirwada qaranka inaannu qaadano kaarkii codbixinta oo halkan aan iska diiwaan gelinay oo ah xaq dastuuri oo muwaadin wal oo dalkan ka midii leeyahay farxad weyn bay noo tahay guud ahaan shacabiga Soomaaliland guul weyn bay u tahay in afar gobol maanta aynu muxuu ahaayay aynu laba horeen la dhameeyay gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Togdheerna ay hadda ka socoto waxaynu haray laba gobol waxa weeye aad iyo aad iyo aad runtii hawl weyn oo baaxad leh ayaynu qabannay waxaynu qarka arintaas waxay muujinaysaa in Soomaaliland dimuqraadiyadeedii aanay dhiman ayay ka markhaati kacaysaa ay nooshahay waxay ka markhaati kacaysaa doorashadii inaynu qarka u saaranahay oo ay noo dhiman tahay muxuu ahaa muddo yar oo bilaa oo ah inaynu sanduuqa iyo isku hubsano iyo warqadda codaynta xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo waxaa ka go'an doorashada wixii nagaga soo hagaaga xilkeeda inaannu barbar u tiirino adduun badan baa doorashadan ku baxay iyo agaasin iyo nabadgelyo dhammaan diyaar baanu nahay baaqiga lacagta hadhayna waxaanu bixin doonaa haddii Alla ka dhigo xukuumad ahaan komishanka ku wada hadalay ku ballanay toddobada bisha sideedaad ayaanu bixinaynaa $2 million oo lacagta ka dhiman sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland Cabdiqaadir Iimaan Warsame waa maalin maanta madaxweynihii qaranku uu qaatay kaarkiisii codbixinta kaasoo uu gutay xaq dastuuriga u leeyahay qof kasta oo Soomaaliland oo gaaray da'da qaangaarka 16-kii dastuurka ayaa faraya inuu wax doorto lana doorto xaqii dastuuriga haba maanta madaxweyne qaranku fuliyay waxaan leenahay burciye Hargeysaba 14-kii cishe ee ugu dambeeyay ama Togdheer iyo Maroodi Jeexba marka sida kale u dhigo 14-kii cishe ugu dambeeyay lagu jiraa waxaanu dadweynaha faraynaa muwaadin kasta oo isdiiwaan geliyay inuu qaato kaarkiisii codbixinta oo aanu mar dhow ku calaacalin waqtiga iga yaraa iyo waqti badan layma siin waqti badan baynu haysanaa 7 cisho horaas oo dhammaatay 14 cisha ku xigaysa 22 cisha la haystaa marka imika 13 maalmood baynu haysanaa waxaan muwaadiniinta leenahay qaata oo xaqiina dastuuriga ah guta oo madaxweynaha mustaqbalka ee waddankan 5 sanadood ee soo socda maamuli doona waddanka ee madaxweyne ka noqon doona maanta doorta oo si aad u doorataana waa adigoo kaarkii haysta marka kaarkii qaado anagu fariintan u dirayna waa kaas kaarka ha la qaado madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa kaarka diiwaangelinta ee codbixiyayaasha doorashooyinka hore iska diiwaangeliyay xarunta hay'adda shaqaalaha waxaanu isla maanta si rasmi ah uga qaatay xaruntii oo hore iska diiwaangeliyay Cabdiraxmaan Carab TV ee Kalsan Hargeysa.